wararka ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo dhexmaray ciidamada dawladda iyo sidoo kale maleeshiyo macawisle ah ayaa waxaa ka soo baxaya in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada dhaawaca. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiyada macawisleyda ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo booliiska magaalada, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xaafadda Hantiwadaha gaar ahaan laanta Badacas, iyagoo la sheegay in halkaasi macawisleydu ay dagaalkaasi ku dileen qaar ka mid ah ilaalada iyo brotokoolka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Wararkanu heleyno ayaa xaqiijiyay in dagaalkaasi uu ku dhintay wii lagu magacaabi jiray Cali Axmed Godaad oo ka mid ahaa dhallinyarada brotokoolka madaxweynaha Hirshabeelle, kaasi oo si weyn baraha bulshada looga yaqaanay. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac kale uu ka soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada iyo brotokoolka madaxweynaha Hirshabeelle. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare uu soo gaaray ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada booliiska ah oo kaashanaya booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Jowhar. Waxaa kale wararkanu helnay ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray dadka shacabka ah, kuwaasi oo xabadaha labada dhinac isdhaafsanayeen ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow aan si rasmi ah weli loo xaqiijin karin khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada Jowhar, waxaa socda dadaallo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha ayaa wada dadaallo uu ku doonayo in xal laga gaaro arrinkaasi, isla markaasna xabadda halkaa lagu joojiyo. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar iyo maamulka weli kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay gudaha magaalada Jowhar iyo khasaaraha soo gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Maxamed Cabdiqaadir Zilva, ZBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.